wararka caawa aanu ka helayna deegaanka Muuriye ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo waramayaan in halkaas qarax mina lagula eegtay mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah oo ka soo baxay deegaanka Lambar Konton isla markaana ku wajahnaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, qaraxa miinadan waxaa ku geeriyooday inta la og yahay 3 ruux oo dad inkaa ka badanna mootada ay saarnaayeen. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dalsan waxay u sheegeen in jugta miinada laga maqlay guud ahaanba deegaanka Muuri oo maalmihii u dambeeyey xaaladiisu ay ahayd mid cakiran, iyadoona deegaankaas maalmihii u dambeeyey isku hor fadhiyeen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose oo caawa la hadlay idaacadda dalsan xarunta dhexe ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dadkan ay ku geeriyoodeen qarax miino isla markaana caawa muudkood waa meydkooda uu yaallo duleedka deegaanka Muuri halkaasna aan la tegi karin. Wajaal wata ayaa sidoo tegey waa kasoo noqday laba qof oo wadiyey iyo saddex ku wadiyey dadku islaba qofki uu hada fiican lahaa oo uu rooran xoola jiro ah waa tegiye madaxda calool meel taal keliya hal arkow sheeg waa gartay ninkii darawalka ah ee mootada milixisi leh ee aqoonsadee dadkii saaray ilaa al aana inay ka maqan yihiin iyo ciday aageen lama helo. Dadkuna waxay hadal hayaan inay laba nin oo sanlaaliya ay ahaayeen, laakiin aan madaxyadooda iyo ciday ahayn la sheegi karo. Midka la yidhaaha Muuri oo u dhexeeya laanta Buuro iyo Lambar Konton halkaasay ka dhacday maanta. Intaasaa dhacda hadda dhacda ugu dambeyso ugu xanuunka badan saasay ahayd oo hadda laba qabiil iyo laba siyaasi oo ku diridaysa aan ahayn ee dad shacab oo safara ku dhacday. Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka dadka dhintay guud ahaanba tiradooda inaysay gaaraysaa darawalkii dadka kale marka la isku daro saddex waaye maca darawalkii xaqiiqda sida ay tahay qof afaraadaa jira hadafku sheegtay qofkii kortigana wuxuu yidhi ma balla tiri karaaba sababtoo madax meelay taal rug meelay taal gaxd meelay taal laakiin xaqiiqdu saddexay u badanta. Mid ka mid ah dadka deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ahaa oo faahfaahin naga siinayay qaabka ay wax uga dhaceen deegaankaas, iyadoo nacaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in meydadka dadka qaraxa ku geeriyooday ay yaallaan duleedka deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose aana la tegi karin halkaasi. Sidoo kale isla wararka Shabeellaha Hoose, maanta waxaa qarax miino lagu dilay guddoomiyihii degmada Awdheegle ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Aweys Abuukar oo madiro loo yaqiinay, waxaana uu ku dhintay qarax miino oo ka dhacay waddada la yiraahdo Jirishaan oo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar darsan ay heshay waxay sheegayaan in guddoomiyuhu uu ka soo baxay degmada Awdheegle isla markaana ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo shir uga furmi lahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahin Aadan Cali Najax ayaa waxa uu sheegay in uu geeriyooday Maxamed Aweys Abuukar oo madiro loo yaqaanay isla markaana 6 sano ka badan ahaa guddoomiyaha degmada Awdheegle ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale qarxa waxaa ku dhaawacmay 3 askari oo ilaalo u ahayd guddoomiye Madyarow oo maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha ayaa ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dirkiisu ay sheegteen Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay dileen guddoomiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Aweys Abuukar Madyarow ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona bishii Agoosto ee sanadkan tagay degmada Awdheegle markaas oo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ka saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaa maamulayay. 6 sano ee ka badan ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Awdheegle ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ugu dambeyntii maanta Al-Shabaab ay ku direen qarax ka dhacay duleedka degmadaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta dood kulul ayay ka yeesheen sharciga doorashooyinka qaranka oo maanta akhrintiisa labaad la marsiinayay.
فرحية مراد أو قابل صندل سنة حرمت قولها شعب كايا واركن فافاينيسا قولها شعب كايا ماانت الدود أذكا يشي أخرين تلباد شرعي قدور شوين كقرنكا وحان هالكاسي يسكو قري حلبان قاري يكو دوات كنتن حلبان يدو هالكاسي أي كهلين لحي يتوبان حلبان ومركاسي الدود أذكا يشي سيدي مركاسي شرعيين لوم مرمرين لها وحاي شيغين إن شرعيين ويهاي شرعي مهيم أهسل مركان لو باهن يهاي إن أد لوغو فيرسدو يعني first post the past وحاكو نقم الدولادة دقن انجليس وكلا كمدا هو مغلال سيون كو نقم هاي وهير سراعة وانشد كتيرين لكن سيدان محوا عايتا انو عانو اسميني وحال حال سيكو تاهي هديك كلو سيد ليست الإيراني وحزب هورت عرد الدورسود وحزب ما 4.5 في قبيلي هاي الماه مركا كلو سيد ليست وحي ما نيسا ان حزب لدورتو حجب ده كنت استعمل حيتها قبل يرد وقبل بابايز سوى فخسن مركز شرعية دستور كجنود فرق الصومالية هي شيسية عالمية حقها وطن كستعبه وحولية هاي انحر يشرور وقارعة ودورشي سكون بعمل مركب حقها إن لقى ريبو وحن شرور ده عالمية إن لقى ريبان قبها يسلق قلب كاس مثل القلب كاس حرف كا داء وحولية هاي إن لا دوره قرصوني ذا يحرية تصير أهانتا دي بشدة عدك كان لسه عنو ليست كحيران الحزب جوا على جرب الله بقول يتضوات نيشان حلبان ينسوق بيو الله بقول يتضوات نيشان حلبان نوح على ربع إن لا كلا دورته وقف والبابا ونمبر كجلو ونمبر كيسلعي marka aanu xisbiga aan ka tirsanahay marna ma aqbalaayo in aan deeyo nambarka 400 noqdo because waxaan dareemi karaa in aan may bi xisbigana 400 codusan 400 xilbanaan soo heli kari siyaas darteed waxa meesha ka baxaysa isqab qabsi ahzaabta dhexdeeda meeshaasna waxa ka iimaaneysa in ahzaabti burburto oo de maxaan ku iraadaa la soo dhiri gelinay sharciigi maaragta ahzaabta iyo ku dhaqankiisi iyo dalkaan oo la rabo hore inuu si aado dal xisbiga aado inuu noqdo meeshaas inuu asaguna de meeshaas ay ku burburto ka baxdo فرحي مراد دلسن تي في مقدشو ددكي كبركعي ديغان كمكو ديري ايا كو ديباتي سن بوركو تالا دوليد كديغان كاسي وبيغ الشبيلة ومرا سدح قبل وكمي ده جمهورية ده صوماليا وحا وحالي سغدي ده كوفتها ديغان هوستغ ديغ مدى بلع ده قبل كشبيلة ده وحانا ديغان ده اسكمي ده ديغان كمكو ديري ايو رقيلي ودامان بهوستغا degmada balcad oo ka tirsan gobolka shabeelada dhexe ee dowlad goboleedkii shabeelle dadka ku nool deegaankaas oo dalsan la soo xiriiray ayaa waxa ay sheegeen xalay ay ka soo bixeen guriyahooda oo ku yaala deegaankaas waxana ay sheegeen in hadda dhibaatooyin farbadan ay ku heysato dowladka degmada balcad ee gobolka shabeelada dhexe mid ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaankaas oo idaacada dalsan ee magaalada muqdisho faahfaahin ka siinayay xaaladaha ka jira deegaanka waxa uu sheegay in dadku ay ku dhibaateysan yihiin dowladka degmada balcad waxana sidoo kale uu sheegay in baahida iyo sidoo kale oonka ugu sii daray in ay ka gaashaan waayaan ilmaanyada ka dhalatay biyaha ku soo fatahay biyaha wabiga shabeelle waa dhowahay dhibaatooyin muko dheer ka jira oo aad bay u badan yihiin dadkii waa baaba'een fatahaad baa ku dhacay magarad marka dadkii qaneeco ilmaayo hadduu wax oo dhan waa iska usugu tageen ma garatay baahi dhib rafaad waa isugu tageen geedahi dul saaray ma garatay hadda biyaha soo fatahay biyihii wabiga soo fatahay oo labada leeg buu kiiba dhinacaan uu kiiba dhinacaan uu kiiba ma garatay waa gartay dadkii waxay ku nool yihiin meel hadda oo buur yaro oo bacaad oo kor eh oo geedo iyo biyihii soo daba socda ma garan marka aad bay u dhibaateysay deegaanka waa muko dheeraalida muko dheera muko dheera waa gartay waa yahay wax la xiri kara maaha wax la xiri kara maaha gubadii iyo gurihii ee deegaanka deegaankii hoose wiiga kor jirso marka saas waa walaal saas waa wax la xiri karo annaga baalada ma haysano baawurna ma haysano bacaadda ma keeni karna ma garan waxaa ka mid eh beerihii dhan waa soo baabeen waa gartay hantadii biyiga qaaday waa gartay wixii badar ee heshi jireen meelaha oo god iyo waxaas ay ku dugu jireen iyo kanagiyihii waxaas ugu jireen jira wixii waa baabeen waa gartay dadkii markaa dhibaatadaas ayay sida baahi beerihii oo ka baabay gohoshii iyo sida biyihii ay ku dhaxayayaan sidoo kale dadkan waxa ay gargaar ka dalbadeen dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka hirshabeelle iyo hay-adaha deeqda bixiya waxaana ay ugu baaqeen in gargaar degdeg ah lala gaaro dadka ku dhibaataysan duleedka balcad waxaan ka codsanaynaa dadkaas gargaar degdeg loo fidiyo
oo cuno loo geeyo oo maraqnican loo geeyo oo bucooyo loo geeyo oo la caabiyo ila dad dhibaataysan oo baaxa waay maya dadka bini aadamka wixii ku noolaalaya hadii beerahiina ka baaba'ay cagaf cagaf oo aan waxaas lagu qaban karin aanna la helin baabuur gurmad aanna la helin dadkii dhibaataysan yihiin ee baahihii dhimaayo iyo gaajo wax walba isugu jiro hadda ma waa dareemi kartaa ade uu yaraan dadka waxay gaarayaan sambal kuus soo gaaraya sambal kuus ilaa loo gargaaro oo dadka islaamka dowladda caalamka wax alaala wixii loo qaban karo in loo qabto oo si awood loo geeyo yaaba awood iskadhexe dadkaas laska caabiyo haddii aan laska caabi karin xataa balcad haybaadir waxoola ay ka qaataan maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir iyo waxgaradka degmadaas ayaa xalka gaaray xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd degmadaasi kadib dilal ka dhacay gudaha degmadaasi maxamed cabdi xasan iidle ayaa warkan faahfaahinaya dhowr mar degmada kaxda ee gobolka banaadir waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya maleeshiyaad wadadega degmadaasi taasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana sii dheer barakac xaafadaha qaar ay ka sameeyeen dadkii ku noolaa kuwaas oo ka cabsi qaba inuu saameyn xooggan ay ku yeeshaan dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan iyo falalka kale ee ka dhacaya xaafadaha qaar ee degmada waxaa cidlaha xaafado badan goobo ganacsi iyo wadooyin muhiim ahaa oo dadkii deganaa ay barakaceen dadka halkan ku noolaa ee barakacay ayaa cod dheer loogu sheegayay in ay xaafadahooda ku soo laabtaan xaaladii jirtayna laysla gartay in xal laga gaaro dadweynaha degan degmada kaxda waaxda generaal liqliqato waa nabad waa in lagu soo noqdaa oo lagu soo laabtaa waxa dhibanna waa la daba istiraya gacanta odayaasha iyo maamulka degmada ay ku jiraan waana la hagaajinaya waxa dhiman waxa un dhiman un wax weyn ma dhinna waa in lagu soo laabtaa maamulka degmada kaxda iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta xalkama dambaysa ka gaaray dilal bilihii lasoo dhaafay ka dhacaya degmadaasi waxaana odayaasha iyo maamulku ay isla garteen in si wada jira looga hortago cid walba oo loo arko inay abuurayso iska horimaad iyo xaalad kale qaar ka mida odayaasha degmada kaxda ayaa ka hadlay qaabka xalka looga gaaray dilal